السلام عليكم كسر بعد بيرتيدا محانا هاي قبل قرية شرع Somali Kenya summer tataqaanin amaleenaas kumada. This is the kale maanta aan rabaa inaan beero aan hoos inaan meel yar geeyo aan si fiican u waraabiyo laga rabaa insha Allah iyo kuwana waa rab inaan ituso because waxa hadda aan cunayo waa isbuuc kasta aan cunayo كدادالا اهي بحال اهلا نينو شقيسن شاف معنا there you go شاف ka xaraan weey no nino shaqaysan shaaf macna ma شاح اسكت دادي Shut up The rooster? It sounds like a goat. Me and the rooster are having a chat. Kenya, you got me see you. Every Friday, Kenya. Every Friday afternoon. Dora na local did it. We used to eat that good, huh? Now we used to eat so good. Into market of frozen. I was just a kid. I just ate. Frozen chicken. Oh yeah, you have to thaw out. Oh, China like a can Australia. Australia? Yeah. It's not like we don't have any chickens here. Wait, why is it so hard? I don't know, man. You need to get a dog so No, you need a fox. You need me to go kill it. أبهن على كيال قضاء كأدينا والله. مرة. السلام عليكم كسر بعد بيرتيدا محانا هاي قبل قرية شرع كبر وحانا هاي قبل قرية كبيرته هدرتان فيديو أو سنين هدرتان أساس صار وحكوا ساب سناي I can do this shit. السلام عليكم كسر دواد بيرتيدا مقعي واسعاد وحن دقناها قبل كم من السورة بنان كمان تزايد وكلوش هاي بنان كم شقين كرين سدا مقاشين الدقيق الدرس كيجينا ما أعرف إنه مانتو كبيرسينها so مانتو حارب إنان باللعب مرة أو ما أعرف إنه أو so I think in a previous video وحن نقولش يا جماعة إن شاء الله مركلا كسفي عني يقف فاهم دورنا in a different video لكن مركي أو أغسطس سبتمبر أكتوبر مركي لسوق لايو برف كي كوسي دواني أنا بليه هو باللعب هاي meaning هدي أو بيرلي أتحسد أني قا خليت ماشي عند جنا هاي وحن لجربها هديتان إنا مريه سي أبورو أو ما أركنا قدرت كنا لان كرت برف مركو باللعب مثل قبوق برف كوكين دونه إن كنا لان كران so سدا هديتان فيديو هورت I think إن إيش جاي مس ما بين إيش جاي نعملنا لكن بنان كان يقول تسام مرة أو أفر أسبوع أفر مرة أو سدح أسبوع like a month ago كده إن أنا بيره هدرتان مريه أصاب بحين هدرتان بيرت لوك أجرينها أصاب ديارن دونا إن شاء الله لكن ما أنت كلها الواحد Somali Kenya summer tataqaanin amaleenaas kumada. This is the kale maanta aan rabaa inaan beero samarka dhan ilaa maalmahan waxa ka cunayna soo samarkii aan abuuray May June July banaanka hadda iyaalan hadda dhamaanayaan oo sukuma aan beeray so waxa isdahay hadartan qabowgiya soo socday maxaa la dhahaa hadartan mirihi si bilaabo so ma arkina markii la gaaro sida ay sheegay October November December sukumada ma arkina waa si cuni karaa qabowgina ma dilaayo so inta aan mirihin itusin waxa rabaa hadartan inaan caagadihi yar aan miraha ku bilaabi lahaa ma arkina inaan ituso caagadahana wuxuu ku fiican qarash badan naga baxay hadii oo ilmo yar oo party ma arkina koob dhig $1 store ka soo gadan kartiin so kan dhita raqiis waaye waxa sameeynaa hadartan kasto yar waan duleelinayaa sida meesha biyaha uga baxaan ay ka helaan so anything special ma loo baahno so hal mar qac ka siinaysa and duleel weyn ma loo baahno waxa la rabaa marka biyaha ku shibtid koombada inay biyaha ay fariisanin bas laga rabaa so dabadan ka duleeliya caagadihi hadeertan waxa soo qaadanaya carro oo meeshan igu jirto
aragteen it's very easy maxaa la dhahaa marka mirihii oo qudaarta aad jeceshahay inaad gurigaada ka bilaaban kartid hadeertaan sidaan ii tusay caagadahan comboinkan waxaa u jeclaa pretty much cups waxaa jeclaha the reason why I like using koobkan yaryar is because maxaa la dhahaa marka ay soo baxayaan xididadii marka mirihii soo baxayaan I can see ma arkina sida markay diyaar ay yihiin inay marka biyo u baahan yihiin especially ma arkina markay carrada ay qalalsan tahay so hadeertaan sidaa u aragteen koobkiiba waxaan geliyay at least 6 miro camal a 1/4 inch hole yara sameeyay carrada kastoo wire sameeyay anoo ma arkina dhulku carrada si xun ugu riixin koobkii maxaa sameeyay indentation oo 1/4 inch and then seedska ku shubay and then maxaa la biyaha si fiican u waraabiyay marka hadeertaaneta wallahi wax kale oo shaqo kale iga marabto laga yaabo galabta inaa fiiriyo inay qalashay mise maxaa la dhahaa beri inaa haddana biyo ku shubo so markaas waxaa arki doontaa insha allah isbuuc mise isbuuc ka yar inay ma arkino xididdo ay soo baxeen mirahaanetay horta beerta aad leedahay waxay ku fiican tahay maxaa la dhahaa waxaa rabtid aad gurigaada ku abuuran kartaa mar kasta oo wallahi aad diyaar u tahayna ma arkino diyaar markaa beertaad u tahay horaa ka beeran kartaa snack yar la cunaaya maxaa la dhahaa yaab u baahanba shukulaato dhananaanay hadduu ku qabto ma arkino banaanka aadaysa waxaa soo arursanaysaa ma arkino qudaartaada u baahan tahay ilaahayna cadaabi banaanka kuleel badanaa maanta so you know this is it so maxaa la dhahaa isku fiiriya inaa ma arkino next year inaa wax beeran kartiin